wararka naga soo gaaray dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in madaxweynihii deegaankaasi Cabdi Maxamuud Umar uu xilkiiska casilay iyadoo la sheegay in madaxweynaha cusub loo magacaabay Axmed Cabdi Sheekh Maxamed wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa idaacadda BBC da u xaqiijiyay in madaxweyne Cabdi Maxamuud Umar uu xilkiiska casilay isagoo sheegay in xilka uu wareejiyay ciidamada militaryga ee dawladda federaalka ah ee Itoobiya ayaa lagu arkayaa jidadka kala duwan ee magaaladaasi iyadoo ay guud ahaanba magaalada iskaga baxeen ciidamada liyu booliisku sidoo kalena ay halkaasii ka soo baxeen qaar ka mid ah dadweynihii deganaa magaalada Jigjiga balse ilaa iyo hadda ayaan la saadaalin karin sida ay ku dambeyn doonto xaaladda deegaankaasi xariir maxamed koosar star tv hargeysa